مدحوينها تمريد الصومالي لان اوتو بروسو حري كل دواد افرتن كون او شقالها الدولادة او برتيد دستور كي يودان يدا عيدا مدى فضرالك يد راويش تدورد قبلات كتشوبلا او هلو قلو حوغان كوادا تشوبادا هوسي قدوميا هاية دكورتا قافوين كي يكيد كراشين كقران كالصومالي لان ايا كوران لقاتي مدح دا مسؤولين تلامها الدولادة هاية داها محاليقا اي قبل كاوضل وعنا هناك صندا وضيال كنصر لواذا ساعدة ووركة بينمو أن واحنا هاي سكرية حسين علي أنكو بلابة إما دحويناها تشمهورية دا سومالي لا مضانا موسى بيحي عبدي وما تتوبرو سو حريكو لواذا فرطن كون وشغالها الدولة دا كواسي وبرتي ودن يدا يدستوركا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحيلتا هاي وشدد هاي نقول نمت وهاي ما أنت شغالها الدولة دا oo kun oo qof barteen hoos way qaanan oo la wada qolaa ay si gaar ah u barteen oo koors u qaateen dastuurka iyo xeerarka farcama aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan ka soo qayb galo waa xaflad horumar ah waa xaflad danta qaranka hawlaheeda lagu dhisaayo waa hay'ad dad qaranka naftooda u huraya ay ka hawlgaleen waa xaflad ay isugu yimaadeen erayga naqwadii qaranku naqwa waa elite naqwa marka harunka la haadinayo inta ugu wanaagsan ama faleenkaba inta ugu wanaagsan la uriya naqwa la yiraahdo marka elite-na waa dadka aqoonta badan iyo waaya araga iyo shaqada qaranka noloshooda inta badan u horay ay naqoodi maanta uno joogto farxad weyn bay tahay in ka soo qayb galo waxay la tahay mucdi hadalka waa la yiri waxba kaga noqon maayo distoorka seen ugu baahanahay wuxuu ka kooban yahay inuu bayskeena yahay intii uu la sheegay intaasuna aynu sii xoojino gaar ahaan shaqaalaha dawladda oo waajibaad badan faraayo erayga la yiraahdo dawladda wanaagga hufnaanta maamulka cidda laga rabaa waa shaqaalaha dawladda oo ka bilaabma shaqaalaha agaasimaha guud iyo intii madaxweynu magacaabay ee golayaasha ahayn oo ah tiirdhexaadka dowladnimada iyo qaranka qofka shaqaalaha ah maalinta shaqada la goro bayroolka ilaa beeshankiisa wuxuu hayaa u waa shaqada qaran isaga lama doorto warwar ma qabo cod iyo dimuqraadiyad lama daba joogo farta looma lula sida wasiirada loo maa shalay maxaad horta waan ku bedelaynaaye wuxuu raacaa danta qaranka taasi isagii ciidamada waxay ku waajibinaysaa inay mudnaanta koowaad siiyaan qarannimadu waxay ku horumarayso oo aanay dheg u dhigin siyaasadda iyo socialka arrimaha badan ee ku saameyn kara mar haddii hawsha aad hayso waajibkaagu waxa weeye inaad qarannimada iyo hufnaanta dowladda iyo dowlad wanaagga inaad aragtina ka lahaato waxna u barato kana dhisto dabcan dadka maanta hawsha haya waa naftooda horyaalo shaqaale maaha waynu isxaal ogna qof kastoo shaqaale dowladda maanta la odhan maayo dowladdu waxay way dar yeeshay maxaad waxa u qabooye balse waxaanu ku leenahay dowladdu kumay dar yeelan waajibaadkaagii danteenna hortaagan manhi dad faqriya haddana faqri baynu ku noolnahay ciidamada federaalka soomaaliya iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka jubbaland oo howlgallo xoogan ka wada jubbada hoose xabse maxamed ayaa qodobkaasi noo faahfaahinaysaa
ciidamada dawladda federaalka gaar ahaan kuwa komandooska danab iyo kuwa daraawiishta dawlad goboleedka Jubaland ayaa howlgal xoogan ka bilaabay deegaanka ka tirsan gobolka Jubada Hoose ciidankan ayaa si gaar ah ugu howlgalaya deegaanka hoostaga degmada Afmadow oo waxa ay suura gashay inay gacanta ku dhigaan deegaanka in ka badan 10 sano gacanta ay ku haysay Al-Shabaab sida ay xaqiijiyeen mas'uuliyiin ka tirsan dawlad goboleedka Jubaland saraakiisha hoggaaminaysa howlgalka ayaa sheegay in ciidamada ay go'aan ku gaareen inay beegsadaan tuulooyinka iyo deegaanada kale ee ku dhow saldhigyada waaweyn ay ku leeyihiin magaalada Afmadow ee gobolka Jubada Hoose. Mas'uuliyiin ka tirsan dawlad goboleedka Jubaland oo booqday xariyaha ciidamada federaalka iyo daraawiishta ayaa saraakiisha ay la kulmeen kala hadlay dardargelinta howlgalada ka socda gobolka Jubada Hoose iyo adkeynta amniga. Ala socdo waa dadkiini, waa wiilashiini, waa wiilasha been iyo maalin dhaxayaan, waa wiilasha een habeenkii maanta in soo jira inay idin xoreeyaan halkan degmada saawgtiin in muddo dheer ah 12 sano ay go'doon bay ku jirtay oo kama arriminayn maamulka Jubaland halkan maanta waxaan u imaanay in ka maamul ahaan ka shacab ahaan inaan u midowno la shaqeysiin wiilashiinayda habeen iyo maalin in soo jeedo oo dhaxantaasi u soo jeedo inaad la shaqeysiin umbidowdin waxa kale halkan rabnaa inaad waxyaabaha aasaasiga ka bulsho ahaan waxbarashadii danab iyo Jubaland wali ma faahfaahin qasaaraha ka dhashay howlgalada ka socda degmada Afmadow ee gobolka Jubada Hoose maadaama tuulooyinka qaar ay isku dhacay dhex martay ciidanka isbahaysanaya iyo Al-Shabaab Xafsa Maxamed Shakaal TV Nairobi ya hay'adda kordhiga afooyinka iyo kaydka raashinka qaranka oo kulan la qaatay mas'uuliyiinta laamaha dawladda iyo hay'adaha maxalliga ah ka howlgala gobolka Awdal iyo iyaguna muddo ka soo shaqeynayay keer iyo samrab guud ahaanba aad iyo aad baan runtii idinku mahadcelinayaa tababarkani runtii mid muddo soo socday gabagabadiisii weeye June sanadkii hore ayuu bilaabmay baan filayaa ilaa waqtigaana uu soo socday ila kii lixaad weeye baan filayaa gabagabadiisii oo in maanta kusoo gabagabaynayno wax fara badanna runtii aan filayo in laga faa'iidaystay oo ka qaybgalayaasha hadday tahay shaqaalaha hay'adda Nerford iyo kuwa localka ah Plahafayo, Nagaad, haddii ilaahay badankeeda ku leeyahay hay'adaha kale ee kala duwan iyo kuwa kale oo meelo kala duwan ka kala yimid iyo kuwa internationalka ah ee staffkoodiiba runtii ay kasoo wada qaybgaleen marka aad iyo aad baan runtii ugu mahadcelinayaa ujeeddada uu weynna waxa weeye in la isla jaan qaado oo aqoontii ama hay'adda dawladeed laga shaqeeyo ama hay'adda international ama kuwa loo kala halka shaqeeyo in hawsheenu ay isla jaan qaado oo ay noqoto maadaama ummad qura uun aynu u wada adeegayno dhamaanteen inaynu meel qolba aanay dhinac wuxuu arag ama qaababka loo maamulayo ama qaababka loo maraya modeliskeedu inay isku mid ay noqdaan oo aynu wada jaan qaadno oo qoloba aanay dhinac kaga dhufan tababarada la siinayo ama community-ga ama inaga lafteenuba aynu qaadanaynaaba inay noqdaan kuwa isu dhow siyaasadaha dawliga ah iyo hay'adahaannuna ay isku sii dhawaadaan oo isku xulmaan oo wax badan ay ka ogaadaan siyaabaha dawlad ahaan loo shaqeynayo lafteedii aad bay muhiim u tahay imka muddo aanu anagu ka shaqeynayna xagga disaasterka hay'adda qaranka u qaabilsan baanu nahay national disaasterka iyo kaydka raashinka qaranka hawlo fara badan baan runtii qaranka ayaanu ka qabanaa oo ay ka mid tahay gurmadada assessmentada ama xog ururinta dalka iyo inaanu baahino hadba xaaladda 3 biloodle 6 biloodle sanadle xaaladda uu dalku ku jiro taas baana markaa hay'adaha dawliga ah iyo kuwa internationalka iyo kuwa localkiiba ay ku shaqeeyaan oo aanu u gudbinaa oo ay mashaariic ama ku raadsadaan ama ay wax ugu shaqeeyaan marka waxay u baahan tahay inay iswaafaqdo qaabka aynu u gurmanayno iyo sida aynu uga shaqeynayno bulshadeena waana inaynu runtii hal abuur yeelana oo aynaan emergency uun ku jirin mar walba si mashaariicdeenni hawlaheennu ay u noqdaan kuwo dabooli kara baahiyaha yaala groundka waa in marka hore research waa waxyaabaha imka modeliska aad ku baranaysaan ama hore ugu soo barateenba inaad gunta u daadagtaan
أو problems كي يلا سيدي لو حليل لها يسيدي لو جود الشقين لها رنتي أنا نقولين إنه شارل ينصا طلا يا هدي لهاي بدك كده كوقف عن دكان كنا يهوشين مدن جرني إن إنه ينصا طلا وإنه إن إنه جو أبلاي كريه تحسنوا حيو بعنتا إن أقوي هن كني أو هلك فرديا إن كذا بقان ground كن هوسة يد ببلشدينه وحيابها أي ثمانة سو أما وحيابها كم مكان إنه لشدة ثمانية gudoomiyaha gobolka mudugay maamul goboleedka Puntland oo sheegay in kooxaha ka ganacsada maandooriyaha ay u adeegaan kooxda Alshabaab aan waxa jirta waxyaabo yar yar oo horumarka laga yaabo inay dhibaato ku noqdaan waxaas waxa kamida amni xumada gobolka amnigu laba nooc buu ahaa midna wuxuu ahaa kooxaha argagixisada oo hadda waa laga sifeeyay magaaladu waxa weeye waa garantii baan bixin karaa waxyaabo yar yar oo aan daba soconana waa iska jirjiraan alxamdulillaah meel fiican bay soo gaartay ilaahay fadligiisa tan kale oo dilalka dhaca waa cabtay wax kale oo dhib ah oo ka jira ma jiraan dilalkii u dambeeyay hadda waanu soo qabqabannay kuwii geystay qaybo ka mid ah qaybo waxaa lagu hayaa guldegob qaybo waxaa haysa Itoobiya qaybo haddii ilaahay ku roonyaa waa daba soconaa oo dad baa u xirxiran dhammaantoodna waxay ahaayeen cabtoy kuwii Dar es Salaam dadka ku laayay waxay ahaayeen cabtoy kuwii wiilka gaalkacyo ku dilayna waxay ahaayeen cabtoy kulligood cabtoy bay ahaayeen waa qoran yihiin waa waaran baa u jaran waa la qabanayaa waxaa la marinayaa nidaam dawliyaha la marinayaa sharciga islaamku wuxuu siyaa la siinayaa cabtoyda marka dhibaato waxaa jirta ayagaa dadkii qabaa'ilada qaarkood ka caqli badan waayo markii wax soo dilaan qabaa'ilkiibay shishay ka marayaan qabaa'ilkiibaa difaacaya qabaa'ilkiibaa waxay leeyihiin wiilkayga lama soo qabanayo wiilka cabtooyga ahaa oo uu difaacay oo in la soo qabto uu diiday oo uu tignikada ku ilaaliyey oo uu ciidanka u keenay asagii laftigiisiibay cabtooy kala dilaysaa oo loogu caaraya cabtooygu wuxuu geystay cuqubadii asay kusoo laabanaysaa nasiib darrada marka gaalkacyo haysataa waxay tahay in gabaad aanu noqono qof xun oo liita wari misaal Al-Shabaab gabaad u ahaydeenoo markii la xiraad aad hor istaagin taxafisay timaadaan aad oran jirteen hal sii daayo in misaal haddii la gacan ku dhiglayaal difaaci jirteen kuwaana waa iyagayo kale waxaan xaqiijinayaa cabtooyda ragga ugu waaweyn Al-Shabaabta xiriir la leeyihiin Al-Shabaabta ku shaqaysata Al-Shabaabta dhaqaale siisa waxaana danta ay ka leeyihiin waxa weeye gobolku inuu fawdo noqdo Al-Shabaabta baa cabtooydu la shaqaysaa cabtooy iyo aal kale meel allaala meeshii lagu arko waa la qabanayaa taliska booliska gobolka mudug iyo ciidamada ammaanka waxaa la amrayaa oo ay faran yihiin meel kastoo cabtooy lagu sheego meel kastoo khamri lagu gadayo iyo meel kasta oo daroogada noocyadeeda kala duwan lagu gadayo inay tallaabo ka qaadaan soo qabqabtaan haddii ay dagaalamaan oo ay diidaan sharciga inay u hoggaansamaan oo ay qoryo la soo baxaan oo ciidanka la diriraan waa la laynayaa kuwa difaacana waa lala laynayaa ciidanka booliska iyo ciidanka amnigu laamaha ammaanku way faran yihiin waxaa si weyn looga falceliyey go'aankii ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka Kenya taasi oo sheegtay inay sharci darro tahay magacaabista xogayaasha maamulka sare ee wasaaradda dawladda dhexe oo magacaabay madaxweynaha dalkaasi Kenya Sikiriye Taaxo ayaa qodobkaasi noo faahfaahinaya hadaba sidee xilka looga qaadi karaa madaxweynaha dalkani Kenya hogaamiyaha mucaaradka ee dalkani Kenya Raila Amolo Odinga ayaa bilaabay codsi ah in la ururiyo 10,000 oo saxiix ah kaasoo xilka looga xayuubinayo madaxweyne William Ruto isagoo soo xigtay qodobka koowaad iyo labaad ee dastuurka dalkani Kenya si kastaba ha ahaatee dastuurka dalkani Kenya ayaa dhigaayo in madaxweynuhu xilka looga tuuri karo oo kaliya habka baarlamaanka sidaas ay tahayno waxaa jira laba sababood oo xilka loogu qaadayo madaxweynuhu kuwaas oo kala xilka qaadis ama inuu yahay mid xil gudasho la'aan ah hadaba haday dhacdo xilka qaadis sharci dejiyuhu ay taageerayaan ugu yaraan 3 meelood ee dhammaan xildhibaanada baarlamaanka ayaa gudbinaya mooshin xilka qaadis ah oo kaliya 3 arrimood kuwaas oo kala had gudbi weyn oo ah qodob ka mid ah dastuurka ama sharci kasta sababu culus oo la rumaysan yahay inuu madaxweynuhu uu galay dambi weyn sida waafaqsan sharciga dalka ama caalamka ama uu ku kacay fal dambiyad weyn hadaba haddii mashiinka xilka qaadista madaxweynaha ay taageeraan ugu yaraan 3 meelood 2 meel dhammaan xubnaha golaha qaranka gudoomiyaha golaha baarlamaanka ayaa xogta u gudbin doona dhigiisa sanadka ee muddo 2 maalmood gudahood intaasi ka bacdina dabcan waxaa dhici doona in 7 maalmood gudahood marka la helo qaraarka golaha qaranku
wuxuu gudoomiyaha sanadka oo isugu yeeraya golaha gurtida oo dhageysan doono eedaha loo haysto madaxweynaha. Golaha sanadka ayaa magacaabi doona guddi gaar ah oo ka kooban 11 mas'uul kuwaas oo u xilsaaran arintan. Guddigan ayaa loo xilsaaray inay baaris ku sameeyaan arinta muddo 10 maalmood gudahood, kabacdina ay u soo gudbiyaan golaha gurtida haddii ay u arkaan in eedamaha madaxweynaha lagu cadeeyay. Madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahay inuu hor yimaado mise lagu mathalo guddiga gaarka ah intay baaritaanka wadaan si ay u ogaadaan laba arrimood midkood. Haddii guddigan gaarka ay xaqiijiyaan in aanan la cadeynin waxyaabaha ku saabsan eedeymahaas, ma jirto wax dacwad oo dheeraad ah sii socon doonto siduu qabo qodobka 143-aad ee dastuurka dalkani Kenya oo la xiriira eedeymahaas. Haddii guddigan ay ogaadaan in xogta mid ka mid ah eedeymaha loo gudbiyey madaxweynaha la cadeeyey, golaha gurtida ayaa ogolaan doona in madaxweynaha la dhageysto. Intaas kadibna waxaa dhici doona codayn. Golaha baarlamaanka ee dalkani Kenya ayaa u codayn doono mushiinka eedaha xilka qaadista madaxweynaha. Dabcan sida ku cad qodobka 143-aad ee dastuurka dalkani Kenya, haddii ugu yaraan 3 meelood 2 meel ay u codayaan dhammaan xubnaha baarlamaanka, dacwad kasta oo xilka qaadisa madaxweynuhu wuxuu joojinayaa inuu sii hayo xilka. Dhinaca kale, haddii aan si degdeg ah idinkugu faahfaahiyo qodobka kale ee madaxweynaha xilka loogu xayuubin karo, madaxweynuhu waxaa xilka loogu qaadi karaa oo keliya inuu yahay mid xil gudasho la'aan ah sida uu dhigayo qodobka 144-aad ee dastuurka. Tani waxay salka ku haysaa inuu yahay mid qabo daciifnimo maskaxeed ama jireed oo keento xil gudasho la'aan, taasoo ka hor istaagi karto inuu guto waajibaadkiisa qaran. Sidaas darteed nidaamkan wuxuu soo maraa baarlamaanka, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xubno gaar ah kuwaasoo soo diyaariyey warbixin si loo ogaado inuu madaxweynuhu karti u leeyahay iyo in kale. Balse warbixintu waa kama dambeys, mana aha racfaan. Haddii warbixintu ay tiraahdo hoggaamiyaha qaranku wuxuu karti u leeyahay inuu guto waajibaadkiisa, guddoomiyuhu wuxuu sidaas ku wargelinayaa golaha shacbiga. Haddii ay dhacdo in warbixintu ay muujiso in madaxweynuhu uusan gudan karin waajibaadkiisa dastuuri, golaha ayaa u codayn doono ansixinta warbixinta iyo in kale. Dabadeedna, haddii ay dhacdo in badankood xildhibaanada baarlamaanka ay u codayaan in madaxweynaha uusan lahayn awood iyo karti, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa waxay binaynayaan xafiiska. Maamulka gobolka Jarar iyo kuwa dhagax buur oo dhirbeeris ka sameeyey cisbitaalka dhimirka ee magaalada dhagax buur. Maanta waxaan isugu soo baxnay maamulka magaalada dhagax buur, maamulka gobolka Jarar iyo degmooyinka, aan isugu soo baxnay inaanu dhirbeeris ku sameyno dhakhtarka dhimirka kaas oo dhammaystirmay. Hadda xaaladiisa in la dhaindhaynayay maamulka oo dhammaystiran inay dhammaystiran tahay daraaddeed, iyo waxyaalaha ka dhiman in la eego maxaa gogoshiisii in la qalabeeyo qalabeyntiisii iyo inaa macnaha functional u noqdo. Marka maamulkaas ayaa waxay labada shaqo oo midna dhirbeeris tahay, midna ay tahay in dhaindhayn iyo halka xaaladu maray halku marayaan lagu ogaado ayaa isugu jiray, aan isugu soo baxnay. Marka meel fiican buu marayaa oo ah dhammaystirmay ina macnaha uu la qalabeeyo, kadibna insha allahu tacaala layrka iyo aanu gelino layrka iyo biyaha keliya la geliyo, kadibna inuu u shaqeeyo bulsho badan ay ka ay macnaha oo aada ugu baahnayd oo keliya maaha gobolka. Markaad baaxadiisa eegto in laga faa'iideysan karo gobollo kale ay ka faa'iideysan karaan aad arkayso. Gabdhaha inoo dhisay ee isxil qaamay ee qurbo joogta ee inoo dhisayna aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa. Maanta waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa halkaan taaganahay iyo dhakhtarkii dhimirka magaalada dhagax buur ku yaala laga sameynayo oo ay sameynayaan gabdhaha Jarar mideeye. Waxaan u mahadnaqayaa awalan Ilaahay subxaana watacaala, marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa gabdhihii kartidooda ay siisay inay dhakhtarka intan leeg ay maaragtay maalgeliyaan. Mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa maamulka magaalada dhagax buur oo dhirgelin ay ka hirgeliyaan aada u ballaaran oo 200 geed ay maaragtay ugu deeqaan dhakhtarka dhimirka. Waxaa kasoo qayb galay degmooyinka iyo maamulka magaalada dhagax buur, maamulka gobolka iyo dhammaan dhalinyarada dhagax buur. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa maamulka iyo say isu soo maamuleen iyo habka ay u yimaadeen iyo sida ay maaragtay noo adeeceen ay noogu yimaadeen baan iyagana uga mahadcelinayaa. Injineerada dhakhtarka kasoo qayb galay Adar Sheekh Maxamed ugu horeeyo iyo dhammaan maamulka magaalada dhagax buur. Waxaa leeyahay dhammaan muwaadiniinta u dhashay Jarar
قيب كسته نقطه انت سفرين نجا امن حج محمد قاسا عن قبلها كوع دقليني يو انه ودن كوع بهي هاي دول كوع بهي هاي دل يرضو وباهن تهاي بس كوع بهي هاي اني ماشي كي مدن يمشي اي اصل كودي فصل كودي كي مدن اني لومين محكمه ciidamada qalabka sidee Soomaaliya oo xukun ku ridinay weerar ka geystay Muqdisho Habsa Maxamed ayaa markala qodobkaasi noo faahfaahinaysa Maxkamadda ciidamada qalabka sidee Soomaaliya ayaa maanta waxay xukun ku riday wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Yuusuf Duqow Hussein kaas oo lagu helay inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab Yuusuf Duqow Hussein dhicso ayaa maxkamadda ciidamada sheegtay inuu Al-Shabaab kaga biiray deegaanka Buur Eylo oo buur ha kaba hoos tagta isla markaana mushaarahan uu qaadan jiray lacag gaaraysa $70 ciil timir daynila ayaa lala dajiyay haweenay si uu ugu fuliyo muqdisho dilal iyo qaraxyo waxaana 14kii May ee sanadkan Yuusuf la soo qabtay isaga oo ban F1 ku tuuray waaxda labaad ee degmada Hodan waxa uu sahmin ku sameeyay bara control oo ku yaala shir kale warshada taraqa iyo sigaarka Baarubax iyo kan lagu soo qabtay oo ku tuuray BAM F1 ah baaris dheer kadib xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada ayaa codsatay qaadista kiiska Yuusuf waxaana la aqbalay 24 bishii Juun ee sanadkan habraacyadii maxkamadeed kadib maanta ayaa lagu xukumay 15 sano oo xabsi ciidan ah sida uu sheegay warbaahinta Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan garsoorayaasha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida madaxweynaha Jubbaland oo maanta kormeer ku tagay halka laga dhisay xarunta biyagelinta magaalada Kismaayo waxaan u mahadcelinaya wasiirka iyo dhammaan shaqaalaha ha noqoto injineerka ugu horeeya shaqaalaha kale ee ka shaqeynaya mashruucan inta deeqda bixiyaan oo deeqdayaasha iyo laamaha amniga kala shaqeynaya ficlan waa mashruuc aad u weyn mashruuc aan yootay markii ay Kismaayo maqlaan waxay xusuusanayaan mashruucii markii ugu dambeysay 8-aadka aakhirkeedii laga furay laga biyageliyay magaalada Kismaayo inkastoo xilligaas uu yaraa capacity-ga ama mugga uu lahaa mashruucaas sida hadda ay noo sheegeen loogu talagalay 30 sano koritaanka magaaladu iyo inta ku aaday kolba sida ay noqoto ina mashruucaas xamligiisa qaadayo oo macnaheedu uu yahay mashruuc ku filan kara aadna uga weyn sababtoo ah mashruucii horena waana qaaday baaxadda uu ku fadhiyay iyo hadda waskooyinka iyo bamka ku xidhan ee Jubbaland mashruuc aad iyo aad u ah sawirka Ismaayil waxa ka mid ah meelaha ugu biyaha liidata laakiin waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa inuu maanta annagu joogna ay hesho biyaha intaas xilligoodu leeyahay nadiifta biyo wabi ah oo weliba intii biyo dharaan la macaaneyn lahaa oo environment-iga ama bay'ada dhibaato u geysan lahaayeen maanta kan ay noqonaysa in webigii laga nadiifiyo dhoobada ka soo baxdan ay noqonaysa wax fertilizer beeraha loo isticmaali karo iyada lafteeda ay tahay faa'iido labaad waayo biyaha markii la yiraahdo ceel baa la macaaneynayaa waxa ka soo baxay wuxuu kharibayaa environment-igii ama bay'adii dhibaato u geysanaya sababtoo milix iyo kiimika lagu daray baa bannaan imaanaysa laakiin tan waa dhoobadii oo la dejiyey oo nafaqadii beeraha leh oo iyada lafteeda loo isticmaali karo ay noqoto wax beerihii loo isticmaali karayo iyadu noqon karta aad baad u mahadsantii allah idiin fudaydiyo waan idiin ku mahadcelinaynaa injineerada iyo howlwadeenada gudoomiye ku-xigeenka gobolka gabri ayaa xilalkii u kala wareejiyey gudoomiyihii hore iyo gudoomiyaha cusub ee degmada Arabsiyo gudoomiyihii hore ee degmada Arabsiyo iyo gudoomiyaha cusub xamse sacaad iyo sugaal xuseen oo horan uga kala wareegay muddo hore horey xaflada ballaaran u dhigteen markaa wax isla garteen in ay xaflad yar oo kooban ay halkan kula kala wareegaan waxa weeyaan shalayn oo kala wareegay maatan uu kala wareegaya maqaarudu waxaan qabaa waxa weeyaan waxaan wada halgaminaa waxa weeyaan degmada dhisan runtii waa tirkiya labadeeda naga wada go'an waxa weeyaan nibo maalinba oo soo marsa insha Allah waxa weeyaan de dadaal baa lagu wada jiraayo wuxuu duulayni waa halkii uu ninkii hore joojiyay ka qaado maxa insha Allah waxaan leeyahay saaxib halkii aad ka timid oo ka dhaqaajiyay maanta waxaan ka rajaynayaa insha Allah halka maanta kaaga tagay inaad ka sii dhaqaajiso marka xawayaan degmada waxa u baahan tahay in la iswada garab istaago ana xabsow diyaar kuwa kuwa insha Allah garabkaagu waan taaganahay waxa weeyaan waxaa runtu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaanba cid kastoo runtii sida wanaagsan u soo wada shaqeynay hadday tahay wasaarad iyo hadday tahay waxa weeyaan heer gobolba runtii aad buu mahadnaqayaa
حسب يكون مير رنتي يغن أبدا وقومها النقيا إن شاء الله وحن ديار واحد حالك يجعل ميكا سريسي إن شاء الله ونهيكسن يا عبدالله مانتا وحن سيسو قوتينا قدومية هوري سوغال ونلاي نهاي انتي هذا ربزي جوكتي سيفي عمبادو شقيسي أحوان أكسن نواد غلطي وانا صوق شيء وانا دود دي يرتهي أرهما سياسة دي أرهما شقدابا إلا هنا وحن لاي نهاي ميلك ونهاي كسن هالكن هكو جيو حمسنا وحن لاي نهاي دي وحالك هاد كورسي هاد شلي كوفر دي دي ومباد ماتنا قصوا فريزتي انتا عاد كان مغنايد من دي بدل كسو داوان يسي وحي كاقر سونا مركي هاد حلك هايسي هوري مركي هاد دي بدل شوكتي بابسو عرقتي وحن لاي هاي ونقدومي هاي وحن كسو قدومي هاي هوري وحن لاي هاي إلا هاي ميلك خير بضان أو خير رون إلا هاي هاكو جيو هورانا وقسي سعو قدومي هاي قصبنا وحن لاي المعس بيدي دقمدين واد دقمدين هاد وحي محايا هاد مدود يرا قابن عاد كان مغنايد ويا دقمد عرف سوى دي لابن نو ولالهم بس بدلي هورين يسكو بدلي لان يرتا عرب سوى نو حالي كورونا سيد ولا شقيني سين ولا شقاية حمسة سعند سيد هورو ولا شقيني سين ولا شقاية قدوم يا عسوبة سوى دوين النا وحن سوى دوين النا دقمد عرب سوى وانا هورو قسو شقاية قدوم يا هوري سوى لنا إساقنا وسوكتين نو حالي نماشا ميلك خير قبتا الله كوكيو ان سنة دور النماء يكو جستا ان معلم بحلك قفل وعيو سو هالكا يساقنا وغسيا مقادو انت واد شوكتا برهنا واتكتك ساني كلالك بدليا سنو وصاص آدي آدبان وسي سقوتينا وحن لها مرة بعد السنة قطي حمسو أنكسر ويننا يا أهل كعكو فضيو أنا جو مركي جهورا بنا جو حوي أي جي يد دقبل إنه دقليه ذي يا يد وجب مسؤول بنا كنا حوي قدومي هورا نونسي سقوتينا ده بندى وقدومي هاي جي سون قطيهم صاحب ليش قال وحمد عيني يا وحن لها ساحة السياسة ده وشرن شرد قدومي شو اللي سو فلية إن شاء الله وحن رتشيني إن هالك هاي ملك سيس رئيسة أذكر سيس عندهم تا saayibka xamseena wala dardar ma yeeyo darag muddo badan soo wada shaqeynayo isku dhalinyaro isku kooxan ma jirno waxa la xamseed dad mar labaad soo noqotay oo laga maarmi waa hasoodo waa laga maarmi waa has dhiganina waxa rajaynayaa halka ay meel ka sareysa de gudoomiye markii ugu horeysay midba hayo wax badan oo khibrad lama bideyn laakiin marka mar labaad lagu raado meeshaadiba haddana aad ku noqonaysa waxa imanaya waa challenge meesha yaala waa hal xiraalo lagu dhiibay had xiraalahan isku dhiibayna waxa weeyaan jawaabteedu leeyahay waxaan aaminsanahay magaynay tahay marka culus markii hore waxa la iska filayay inay ka weeyihiin intii hore ana laftaydu waxaan isbidayaa in dhaqaaqaygu ka weeyahay dhaqaaqii hore khibrad badan oo gudaha intaan joogay maqnayd oo dibadda markaad ka soo yeegaysid ku muuqanaysaa ma jirtay daawadayaal qodobkaasi ayaa gabagabada gunaarada ha saacadda warka habeenimo warkan dhigiisa markale intan hawada dib ugu kulmi doono waxaan idinkaga tignaa aniga iyo asxaabtayga qayb qaadatay amaana allah